rayadana gaarsiinayna madaxweynaha ummadda soomaaliyeed oo ku dhiiraday inuu cod isku jeediyo baarlamaanka ee ummadda soomaaliyeed madaxa amar uu matalaadero dhammaan baarlamaanka iyo intii ka qayb gashay matalaad inay hesho xamar. Waxaan leenahay waa mahadsan tihiin, taariikhduna waa idin xusi doontaa. Maantana waxaan isleh gobolka Baraandari waxay u tahay waa maalin ka duwan maalmihii hore. Waa maalin aan soo dhowayhayno, waa maalin farxad leh, waa maalin reerayn leh, waa maalin taariikhi ah oo arrintaasu ay abtirsan doonto haddii Alla idmo. Marka waxaan leenahay magaalada Xamar, magaalada Muqdisho waa magaalo Soomaaliyeed, waxay mudan tahay horumar. Iyadu hadday hagaagto ummadda Soomaalida waa hagaagi, hadday wax ka xun yihiin inay wax ka xumaadaan waa suuragal. Marka magaaladu inay matalaad hesho oy maqaamkeedii baarlamaanku haddana ay ku dadaalaan waa ka codsanaynaa. Waxaan isleenahay haddii magaaladanu nabaddeeda la sugo oo ammaan ay hesho oy siyaasad hesho oy matalaad hesho oy dhaqaale ku filan hesho, ummadda Soomaaliyeed baal dhaabay ka geli kartaa. Waa caasimadeedii, marka waa magaalo nabadeed. Dadka joogaahi waa dad nabadeed, waa dad ka duwan dadka kaloo Soomaaliyeed. Culayska ayuu duqaatay waad og tihiin. Marka waxaan leenahay waa mudan tahay matalaadda, waa mudan tahay maqaamkeena, waa sugaynaa, waana mahadsan yihiin baarlamaanku iyo intii ka qayb gasho oo madaxweynuhu ugu horeeyo. Aadow billaahi towfiiq.